سياسي عبد الله بوني او رئيسي غار اسيي سومالي كيبل ايا وحا او كهدلي ارينتا سوعلينتا لبدا حبنيد كوميشن كا دورشوينكا سومالي لان warkaasii waxaa inoo soo diray Cabdiraxmaan Ibrahim Hussein siyaasiga madaxa bannaan ee Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni oo la hadlayay telefishinka Somali Cable TV ayaa golaha wakiilada Somaliland ku bogaadiyay diidmada ay ku diideen xubnihii xisbiyada mucaaradka Somaliland ay soo xuleen komishanka cusub ee doorashooyinka Somaliland waxaanu farin u diray asxaabta mucaaradka ee Somaliland aadiyad dad maasantii telefishinka Somali Cable iyo wadaadnadiisa aadiyad baan ugu mahadnaqayaa maalin wanaagsan runtii golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland waa golay waxa weeye xeer dajineed habka gudiga doorashadu ay ku yimaadaan ee nidaam bay leedahay ahsaabtu markay soo xulaan xubnahooda madaxweynaha ugu gudbiyaan madaxweynuhuna markuu arko inay qodobadii jaranjarada markay maraysay inay u dhameystiran tahay arkaanteedii wuxuu gudbiyaa golaha wakiilada golaha wakiiladu gudida arrimaha gudaha ayay u gudbiyaan gudidaasina waxay eegtaa inay u qalmaan ama ay buuxiyaan shuruudihii xubinnimo ee gudiga doorasho haday ku qancaana golaha ay u gudbiyaan haday ku qancay waayaan golaha ay hor dhigaan golahuna uu ka xil gutaa sidii aragtidii iyagu ay ka dhiibteen gudida arrimaha guduhu golahuna cod buu qaadaa codkana ama way helaan kalsoonida ama waa lagu diidaa marka mid kamida ay noqotay in waxa weey le codkii ama kalsoonida golaha ay heli waayaan sidaana waa lagu celiyay waana dastuuri ama qawaaniinta dalkana dhigaysa in golaha wakiiladu ay diidan ama ay ogolaadaan xubnahaas toddobada xubnood guud ahaanba ma aha un mucaarad uuna toddobada xubnoodba inay dee waxa weey marka qoladii horena waxa uu arkeen inay arkaanti buuxisay qolada dambana ee qodobada u cuskadeen tafsiir qaanuniya u baahan tahay cidii dood ka qabta laakiin waa go'aan golo qaran oo ixtiraamkiisa leh hadii qaanunku banaynayo in mar labaad lagu celiyana kalsoonida ama way helayaan ama way waayaan laakiin ixtiraamkeega leeyihiin sida odayaasha saddexda xisbiba iyo madaxweynuhu u sheegeen marka waa tallaabo de waxa weey ay iyagu kaga xil guteen ha iyo mayana de qaanunka siinaya ilaado ahsaabtana waxa laga filayaa inay iyaguna eedaynta faraha badan leh golihii wakiilada oo ay uga baahan yihiin kalsooni sharciyadeed in xubnooga siiyaan haddii qaar ka mid ah maalin walba ay raadaan golo aan sharci ahayn de golo aan sharci ahayn maxaad xubintaada u horgeynaysaa aad kalsoonida ay ugu qaadaleeda golaha wakiiladu waa qaanuni in golo la doortana golo la doortun baa bedelaya madaxweyne la doorto madaxweyne la doortun baa bedela marka ahsaabta mucaaradka qaarkoodna markay eedaynayaan waxa weey shir gudoonka ay ku tilmaamayaan waxa weey hadalla aan munaasib ahayn waxa fiican in la xishoodo oo dadka iyo dalkaba la ixtiraamo qawaaniintiisa golaha wakiiladana waxaan soo jeedinaynaa waayarag buu yihiin dalkan iyo howlaha maanta jooga rag la dardaaraya maaha laakiinse waxaan leenahay dhinaciina qabta oo yaan layni arkin rag waxa weey doorasho diida oo kursiga si macaan Cabdiraxmaan Ibrahim Somali Cable TV Hargeysa.